waxaaba hadalkayga badin maayo waxaan ku soo ururinayaa hadalkayga qodob badan qodobka koowaad hadii aan nahay macallimiinta Puntland waxaan u diyaar u nahay iskarabtaaga ardayda duruuf kasta oo jirta marka xigta macallimiinta waxaan kula dardaarmayaa inaan sii libin laabno oon sii badinno dadaalkeennii inkastoo marka horeba uusan dadaalkeennu yareyn oo xaalad kastoo jirta dadaalka macallinku aad u fara badnaa ugu dambeyn waxaan haddaan nahay macallimiinta Puntland waxaan aad ugu mahadcelinaynaa wasaaradda waxbarashada Puntland oo si hagarli ah oo sharaf iyo karaamo ay ku jirto u suurtageliyey programkii ahaa e-learning programka ama fogaan aragga kaasoo ka faa'iidaysteen xaqiiqdii arday tiradoodu aad u badan tahay innagu optionkeenu marka hore wax laga yaabaa inuu ahaa inaan ardaydeenna aan u faa'iidayno laakiin waxaa jiray arday kale oo Soomaaliya qaybo kale jooga xataa oo annagii macallimiinta dib noola soo xiriiray oo programka aad uga faa'iiday ayaa jiray oo toos ugu xidhnaa page-ka wasaaradda toos ugu xidhnaa intaasan ku soo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.